xildhibaane axmed maxamed diire iyo nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee somalilan waraysi siinayay telefishinka saab ayaa ka hadlay xukunkii ka soo baxay maxkamadda gobolka marada jeex ay xorriyaddiisa ugu soo celisay waan cabdiraxmaan abees isagoo soona dhaweeyey go'aankaas ka soo baxay maxkamadda adeer in waxay u dhacday si fiican bay u dhacday inaka dee maalmahan waqti la keenayay maanta iyo xukunkiisa ka dhacay gobolka hargeysa marka si fiican buu dhacay oo cadaalada ayaanu qabnaa inuu dhacay markii uu xaakimku la waaqay in ninkaasi beri yahay oo wax allaal wax lagu haysaan jirin ayaa xeerilaalintu ka qaatay ambiil bay ka qaatay marka ambiilkii ka qaatayna isla markiiba waxba ilaahay ugu noo sahlo anaa damaanadii yaabiiba iska qoray markaa damaanadii aan iska qorayna waa nalaga aqbalay guddoomiye guud ee rafaanku maxkamadda ee rafaanku naga aqbalay siyaasaa lagu soo deeyey marka damaanid ba ku jiraan waxaan leenahay imakana insha allah bidmillahi kariim marka dambe la keenana si t hore loo maro cadaaladda loo maro ayuunba loo mari doonaa marka cadaaladiiba maanta shaqaysa waayahay xildhibaan kulley fadhiyadii ugu dambeeyey waad ka warhaysay maxay kaga duwanayd maanta maxkamadada kulley dhowr dacwadoodoo kala duwan bay qaaday maxay maanta kaga duwanayd kuwii horey maxkamadda qaadan jirtay wallahi waxay kaga duwanayd dee xeer meelo badan bay soo martay dee markii aakhirkii dee ninkaas waxaa la arkay inuu dee uu xidhanyay waxaan waxba ahayn oon waxba aanu ninkaas aanu gelin markaa maxkamaddii baa ku dhawaaqday isla markii bay ku dhawaaqday inaan ninkaas waxba aan loo haysan markaasu rafaan ka qaatay saan kuu sheegay boliis ka qaatay ninka iyo xeerlaaga rafaankan uu mu joognaa damaanadu mu ku joogaa marka la yidhaha keena waanu keenaynaa insha allah bidbillahi kariim dhowaan buu xorriyaddiisii oo caadiya heli doonaa waayay xildhibaan rafaan ama xeer ilaalinta rafaan bay ka qaadatay maxay ku salaysay rafaan kay qaadatay waxay ku salaysay inuu xaakimku cadaalad darro ku xukumay oo dee uu leeyahay ayay xukunba waxay la doonay xukunka xagga weyn marka xaakimkuna wuxuu ku dhawaaqay inay labadaba dhexwiyahoo sii cadaalad ahayd inuu ku dhawaaqay ayay maxkamaddu ayay ka qaatay rafaan fordaasi inaan maxkamaddu aanay si cadaalada u gudagodin arrinta waaye madaxweynaha somalilan xukumaddiisu intuu lolaaha ku jiray in badanba ballan qaaday xagga cadaaladda inuu awoodda saarayo fariintaad u diraysaa maxay tahay wallahi fariintaan u diray dee anaku berigaanu iskuwad kulmiy ahayn waa kii odhan jiray ina riyaale ul baan kaaga soo saaraya oo aan jugna loo odhan jirin dee kaasuma wuxuu ahaa dee madaxweynu ahaa oo jugna ma odhan jirin waxaan leenahay cadaaladda nin ina yaro hadlo ama gabyo ama meel ka hadlay iska ignor garay haddaynu somalilan nahay somalilan haddayna waxaa laynagu xantaa oo laynoo yaqaanaa oo etoobiya nagu majaaratay dad demokrasiya oo qofka aan dee aan sibigsibo loo xidhin laakiin qof iska hadla qof wax yidhaaha dee ka soco marka inanka yar hadduu gabiyey boqol shaacir waxa weeyaan nin waxaa fiilinkiisibu ayuu soo saaray marka nin shaacira wuxuu soo saaray ama abwaani wuxuu soo saaray deen wax laga qaataa maaha marka inankaa labadaa bilood waxaanu leenahay cadaalad darka ku xidhnaa ismaan axmed ismaan saab tv hargeysa